Raysal Wasaare Abiy Ahmed ayaa diiday dekedii uu ku yaboohay dhowaan Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo intii aanay Itoobiya diidin bay Latiriya si weyn uga cadhootay tallaabada ay qaaday Jabuuti, sidoo oo kalena sheegtay inay weerar ku soo qaadayso haddii ay ku adkaysato inay dowladda Itoobiya deked ka siinayso waddankeeda. Rajadii ugu dambeysay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isku hortaagi lahaa heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya oo guul daraysatay ayay tani ahayd, inkasta oo ay diyaarinayaan Soomaaliya iyo Jabuuti tallaabooyin diblomaasiyadeed oo kale. Dhinaca kalena, wadahadalladii Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa burburay, kuwaasi oo ay ahayd bishan Sebtembar labadeedii in laysugu tago waddanka Turkiga, taasi oo haatan aan laysugu noqon. Haddaba maxay tahay sababta ay Itoobiya ugu gacansayday dekedan bilaashka ah ee ay ku yaboohday dowladda Itoobiya? Halkee ayuuse ku dambeeyey heshiiskii safgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed? Warbixintan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa ganafka ku dhuftay dalabkii ka yimi waddanka Itoobiya, kaasi oo ay deked ugu yaboohaysay ay kaga maaranto kuwa badda cas ku yaalla ee Somaliland. Geelle ayaa badbaadinayay marsooyinkiisa oo uu rabay inuu ku maalo 120 milyan ee Itoobiyaanka oo badeecadahoodu ay ka soo degaan waddanka Jabuuti, balse dadaallo xooggan oo diblomaasiyadeed oo uu waday 8 bilood ee ugu dambeysay ayaa noqday halbacaad lagu lisay kii ugu dambeeyey oo uu deked ku yaboohay waddankiisa ku taalla oo aan wax shuruudi ku xidhnayn. Ayaa haatan dowladda Itoobiya ay ku gacansayd wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaana waxa uu caddeeyey dekedda ay siinayaan waddanka Itoobiya inay tahay mid ganacsi hase yeeshee aanay fadhiisin militari siinaynin. Addis Ababa doonisteeda ugu weynna waxa ay ahayd fadhiisin militari inay hesho oo ciidamadeeda badda ay degaan, kaasi oo ku yaalla badda cas. Siyaasadda uu cayaarayo Ismaaciil Cumar Geelle ayuu si weyn u fahansan yahay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo xuquuqal helayso ayaa sheegaya inay wada xiriireen madaxda Jabuuti iyo Addis Ababi iyadoo Itoobiya iska fogeysay dekedda tan ay ku yaboohday Jabuuti. Abiy Ahmed ayaa sheegay wixii uu Jabuuti uga baahan yahay inuu isagu weydiisanayo, hase yeeshee haatan aanu biyo badeed marti uga ahayn waddankaasi. Inkasta oo intii aan halkaa laysla gaarinba ay Latiriya si weyn uga xanaaqday dalabka iyo yabooha ay samaysay Jabuuti, taasi oo ay sheegtay haddii ay kaga dhabayso inay weerar ku soo qaadayso. Geelle oo wadnaha farta kaga haya cududan aanu iska caabin karayn, sidoo oo kalena ay u muuqato badbaadada marsooyinkiisa sii kulaalaya biyaha badda cas, ayaa haatan rajadii ugu dambeysay ee uu isku hortaagi lahaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay soo afgooday, iyadoo ay Soomaaliya iyo Jabuutina haatan aanay isku sambanaanayn maadaama oo ay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid iskaashi leeyihiin Ilatariya iyo waddanka Soomaaliya, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn uga xumaado marka uu Xasan Sheikh Maxamuud ka dego Asmara. Dhinaca Addis Ababa iyo Hargeysana, ciidamo badan oo ay tababarayso Itoobiya marka laga reebo wax tallaabooyin ah oo diblomaasiyadeed ayaan haatan muuqan oo socda, inkasta oo ay madaxdu daaha dabadiisa ka xidhiidhayaan lagana wada socdo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee geeska, kuwaasi oo soo kordhaya toddobaad kasta. Is-afgaradka Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ayaa dhowraaya weli in loo beddelo heshiis rasmiya, iyadoo dhinaca Soomaaliland ay diyaar ka noqdeen wax waliba, hase yeeshee weli ay cagajiidayso Addis Ababa, iyadoo ay burbureen wadahadalladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo waddankaasi. Ayaa ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo ogeyn waanwaanta iyo waxa ay sugayso dowladda Itoobiya. Cilaaqaadka Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa hadda sarreeya, inkasta oo halkii la doonayay inuu gaaro aanu gaadhsiisnayn marka loo eego is-afgaradka waqtigii la kala saxeexday oo ahayd bishii 1-2024, waqtigani oo ay hadda kasoo wareegeen in ka badan 8 bilood. Waxaana uu muuqanayaa inta doorashada ka horeysa in aan is-afgaradkaasi heshiis rasmiya loo bedeli doonin, taasi oo haddii isbedel uu Soomaaliland ka dhacana ay siyaasadda iyo diblomaasiyaddu dhinac kale u jihaysanayso.